ninkii reer bani israa'iil ahaa ee 99 naf gooyey ee yidhi nin caalima oon mas'alad diiniya weydiiyey ii tilmaama. Nin raahiba ayaa loo tilmaamay. Raahibku waa ninka caabidka cibaadada badan leh, laakiin aqoontiisa axkaamtu ay yartahay weeyaan. Dadna markaas uu yimid oo wuxuu ku yidhi 99 naf baan gooyey, toobad miyaan leehay? Markaa buu yidhi maya adigu toobad ma lihid. Fakamala bihi 100 baa la yidhi, boqolkiibuu isagii kaga dhigo, qortu ka gooyey isagii, boqol buu kaga dhigay. Haddana ninkii uu fadhiisan waayey wuxuu yidhi ila raadsada, buu ila raadiyo, ila ii doondoono, ii tilmaama nin caalima oo mas'alada aan weydiiyo toobadda. Markaasa fadulla calaa caalimi, nin caalima oo axkaamta yaqaana ayaa loo tilmaamay. Laana caabid kasta caalim maahib baa la yidhi, laakiin caalim kasta caabid uu noqon karaa. Caalimkuna waa indhaha ummadda weeyaan. Ninka caalimka faqiihi diinta yaqaana waa indhihii ummaddu ay wax ku arkaysay culummadu. Cama hadday culummo weydo, camadaasi waa camayn dhabeeshe ogow. Waxa maanta nolosha muslimiintu ay la qalaba gadinaysa waa caynka ay la kaca ku fayno. Laana caamadu culummada kuma xidhna, caamadu maanta siyaasiyiinta ku xidhan tahay. Siyaasiguna ma aha mid indhihiisu ay shaqaynayaan oo qalbigiisu iyo maskaxdiisu ay furan tahay, maaha. Waa mid nolosha adduunyada uu yaqaanay, nolosha aakhirada ka madow isagana. Lidaalika ninkaasi wuxuu raadsaday nin caalima, laana culummadu waa indhihii ummadda weeyaan. Haddaad caalim aad cilaaqo la yeelato, bal diintaada waxaad ku caabudaysaa si cad Ilaahay ku caabudaysaa, ballad naxariis, diintaadu waxay noqonaysaa diin waasicay noqon. Dadna markaasa nin caalim aad loo tilmaamay, caalimkii buu u yimiday, mas'alad buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi boqol naf baan dilay, toobad miyaan leehay? Markaa buuhi haa, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Toobadda iyo adiga cidina dhexmari kartaa ma jirto. Toobadda waxay ka dhaxaysaa addoonka iyo Rabbigii. Boqol nafood haddaad dishay, toobaddaada haddaad doona in laga aqbalo oo ansaxdo, waxaa shuruuddeeda ka mid ah waddankan aad ku nooshahay waa dhul xun weeyaan, oo macnaha dad xun xun baa ku nool. Dadkaasi waa dad mar walba dhiigga daadinaya, oo dagaal iyo rabshad iyo maaragtaane qaylo mar walba u taagan iyo dhibaato u taagane ka dhexbaxa, buu ka yidhi mujtamacan. Oo xaggee tegaysaa? Mujtamac wanaagsan baad iyo kuu tilmaamaya. Dhulkaasaa tegaysaa, dhul la yidhaa meel heblaayo, dhulkaa dad wanaagsan baa ku nool oo Ilaahay halkaa ku caabuda. Dadkaasaad u tegi deedna Ilaahay la caabud, buu ku yidhi dadkaas. Dana way sidii buu yeelay ninkii. Waddankii uu dhiigga uu ku galo dhagarta uu ku galay buu bedelay. Waddankii uu hijroonay dadka wanaagsan ay ku noolaayeen isagoo aanan gaadhin ayaa ajashiisa dhexda ku qabato oo u dhintay. Malaa'ikatul cadaab iyo malaa'ikatul raxma isku qabatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaguna sida qofka bini'aadanka marka ruuxdu ay ka dhacdo, aan jidhkiisa maaragtaane kafanka iyo nacashka iyo qabriga aan ula diyaar garoobayno, ayaa qofka maaragtaane ruuxdiisuna malaa'igta ayaa u imanaysa. Hadduu ahluljanna yahayna malaa'ikatul raxma qaadaysa buu nebigu yidhi, hadduu ahlunnaar yahayna malaa'ikatul cadaab baa qaadaysa. Dadna labadii malag baa isku yimid oo qaar waxay leeyihiin waa ahlan naar, boqol naf buu qabaayo waa dhagar qabe, ninkani naar baan u qaadanaa, ruuxdiisa annaka qaadayna. Qoladii kale waxay leeyihiin jaa'a taa'iban ilallahi caza wajalla, ilaahay buu usoo noqdo uu toobad keene, maaragtaanay jannada iyo xagga naxariista ilaahay baa loo qaadayaa. Markaasaa malag suurad aadamiya le ayaa ilaahay u soo diray tabaaraka wa tacaala. Dadna markaasaa malagii la yidhi waxaad matiraysaa dhulka uu dembiga ku galay iyo dhulka uu hijroonayay, qiyaas baa lagu yidhi. Dadna markaasaa waxa u batay dhulku u socday buu markaa ayuu u dhawaaday taaka intaa leeg baa la yidhi. Wa fi riwaayatin, riwaayad kale waxa uu nebigu yidhi ilaahay baa amar ku siiyey dhulkii, dhulku u socday ee dadka war wanaagsan ay ku noolaayeen baa lala hadlo lagu yidhi addoonkaasi waa toobad keenay u dhowow. Dadna taaka intaa leeg buu u dhawaaday taaka intaa leeg. Sidaasee markaa malaa'igtii naxariistu ay ku qaadeen ahlul janna ku noqdaan la yidhi. Waa sharcun liman kaana qablanaa bay culimmadu yidhaahdeen. Ummadihii naga horreeyay toobadooda in la aqbalo waxaa loo shardinayay inay mujtamaca ay ku dhex jiraan ee liita, ee fasaadsan, ee dhiigga daadinaya, ee dagaalamaya inay dadku ka dhex baxaan, oo mujtamac wanaagsan oo diin loo alla ka cabsila meesha ay joogaan inay u hijroodaan ayaa maaragtaane shareecadihii ummadaha hore ka mid ahayd. Ama innaka shareecadeenna toobadda culimmadu markay ka hadleen waa kuwii lahaa
توبدو مركي أدونك يا إلهي سكدا حيث وصدح ويان صدح دا حدين لغا هلا توبدا دو وأنسا حيسا حدين مد لغا ويا توبدا دو أنسيح ميسو ككوباد واكي علم دو حيدا دين دنبيغا أد كجرتي وين أد كدح بحدا طلبات نمارك تاني دنبيغا أد سميني سي وين أد عزيمية قوانا التي ما داين أد مرلبا دب دم دنبيغا أنا دو نغن تصدحان وين أد مرك أد حصوصة دنبيغا أد سمين جرتي وين أد كقوم ميسايو كنا دا موتا صدح دا حدين قفك طائب كان لغا هلا توبدي سوى أنسا حيسا صدح دا حشر دي حدين ميد وكم غي هينا توبدا دي وناقص ولي ويان حدي بني آدم حق نيسي ماشي وكجرنا شرد أفراد بين علمات الشيخان وحيد هذين وين وقفكم ما ركتاني حقي بين آدم اللي قولها وين وقفكم وحيسي اسكاك عليا ويان أما وين وعفز كضلبا بركة أمده نقوه الرئي توبة دودة وحال لو قد يقى شروط إن يكدح بحان مجتمع عن حن أديق أي كدح داديين ودينا مجتمع وناكسن أو مال وناكسن كنون إن الرئيس سلام بشر دي لو قد يقى مركا ومن أسباب استقامة على الدين قفكو إنو دين تيسو كتوس نادو وكسوك نادو لابد أبي علماء الشرد وقعد قال إنو إيمانك أقو كامل يهاي هدو إيمانك أقو كامل يهاي ويقين تادو أقرب نقطو مجتمع كسوت كل حجر تكو سامين مايو لأن قلبك أقايا كبوحا إيماني الله كعبس با كبوحا مجتمع كو سامين مايا نوحد نقنسا مؤمن بان نقنسا حالدو البيلاهي آمن سنو إلهي أمر جيسو كتوسن طلباتنا إن الدين تهذا كنت أصنع تايوت كنت أقنطا وحا سبب النقنكرة وإن هذا شا مجتمع ونكسن ودين تكنت أقمي ودين تدنين آيا